waxaan aad iyo aad ugu faraxsanah inaa kursiga malxiis laygu siin. Waa ku qanacsanahay xildhibaanada oo dhanna waa u mahadcelihaa kulligood. Wuxuu yidhi maama waawe waxaa tiriyaa layidhi ciidan ayay rabin iyo mid ay rabtaas aa mid kayna rabinay soo hormareen. Markaasay tilmaan isku guuleysta asa layidhi hooyo waa kuwi ana rabi ku kale waa kuwan maadhesku ma kala aqaani guuleystaytii inkana marka kulligii guuleysta waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jowhar maamulkiisa saxaafadda, wariyaasha saxaafadda, bulshada dhammaan ka soo qayb gashay, haddaan gifo hadba igula yaabi maysiin waxaan u hambalyaynaa Senator Xaaji Muuse Suud Yadaxow oo iga guuleystay codka. Laakiin waxaan leeyahay haddii Alla na gaarsiiyo sanadka xigta hadba way warsan doonyaho asugoo anigii soo wax su-aali badiyoyaaleh. Oday xoogaa islaanta erigu goorba erigu noo soo listiri oo yidhi dad iga fiiri, dadka iga fiiri, niman odayaal aha u socda say ma nabadaa yidhihiin waa fiirsa waa nabadowri ayaa habartay isa noota. Marka niman xildhibaana rabeeq mahanka qoslaya iyo horta aragay noota kursiga naga dhexeeyana halka jowma. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelaa xildhibaanadayda iyo dhammaan waxaan u sheegaa sawaxanka hala ilaaliyo fadlan dadka kursiga meel lama geyn kooxuba kooxay loo bigrayaysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqeyhaayo waa mahadsantihiin, wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidaqeeyo amba aan dad siiye maalin kastaan gubaa, marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow adigana waa kuu hambalyaynaa, laakiin kursigaaga waxaan u soo jirsay shaqa yaraan ku arkay. Marka inta ka kaco noogu shaqay waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin.